diplomaasigu waa inuu cilmi iyo xikmad isku darsado. Diplomaasigu waa cilmi iyo shaksiyad inuu isku darsado. Haddii aanu labadaa lahayn, uusan lahayn xikmad lahayn, shaksiyad lahayn, caqli lahayn, uusan ahayn hal abuur leh aanu ahayn, diblomaasigu diblomaasi ma noqon karo. Waxaa jira wax la yidhaahdo diblomaasiga ninka laga rabo, waxa la yidhaahdo body language. Body language muxuu yahay? Qofka marka uu kula hadlaayo indhihiisu meel bay daymoonayaan, wejigiisu sibuu isu bedelayaa, gacmihiisu sibay u dhaqaaqayaan. Waxaa la doonayaa marka inaad taqaano waxa kan ninka, waa cilmi la barto oo ma taqaanaa? Dadku badanaaba diblomaasiyiintu ay bartaan sida ay ma taqaano qofta u dhaqaaqayso iyo sida ay u hadlayso iyo luqada ay ku hadlayso.